ujeedka maanta halkan aan isku nimid waxa weeye inaan iftiimino marka hore horta warbixinta aan dhageysano waxqabadka wasaaradda iyo hay-adda duulista marka labaadna inaan xusno dadka wanaagsan oo muddada dheer u soo halgamaayay in haddii ay suurtagal noqon inay gudaha soomaaliya ka shaqeeyaan ay tagaan kenya muddo aada u fara badan ka shaqeynayay hawshoodiina welisadoodii u sii watay oo halkaas ka ilaalinayay sovereigntiga soomaaliya qaranimada soomaaliya xaqiiqatan maanta inaan isxusuusino waxqabadku ay hay-adda higsatay ama ay gaartay aana ku abaalmarino sababta aan u soo celinay inoogu qaadatay laba sano hay-adda inay dib dalka ugu soo noqoto oo qaranimadeennii iyo maamulkeennii hawada aan soo ceshanno ma ahayn wax hadda bilowday ma ahayn waxay ahayd markii aniga lay magacaabay oo prime ministeran ahaa 2010-kii shaqadii ugu horreysay oo aan qabtay iyaday ahayd oo aan u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka markaas iyo oo ahaa wasiirka qorsheynta nairobi sidii aan u soo ceshan lahayn waxay nagu yidhaahdeen waxaad tihiin ku meel gaar marka aad ka baxdaan allaha idin gaarsiiyo waxyaabahaana naftigayga igu kalifay inaan diido in waqhtigaasi waqhti lagu daro 3 sano ah oo ku meel gaarka lagu jiro runtii waxay ka ahayd qayb in qaranimadeennii wax badan ay ka maqan tahay ee ay qayb ka tahay soo celinta hawada markii aan ku guulaystay xilka madaxweynenimo 2017 wasiirkaan u yeeray waxaan ku yidhi qorshahaaga muxuu yahay nin iska cusub u ahaa oo runtii magaalada kala baranaya iyo shaqaalaha hay-adda u shaqeeya ugu horreeyo cali gacal waxaan ku yidhi hay-adda keliya maaha waxa baranayso hawadeena maqan ilaahay wuxuu ugu soo celiyey inaan mas-uul noqdo waxaa laga yaabaa hal keliya haddaan wax ka qabto inay noqoto soo celinta hawada marka u kaba gasho waxaan kaa rabaa sanad gudaheeda inaad soo celiso hawada iyo maamulkeeda wuxuu la xiriiray qolooyinkii qaabilsanaa oo hawshaas runtii waana ku mahadsan yihiin muddada dheer noo hayay oo howlwadeennadu qaar in badan ay u shaqeynayeen nairobi xaruntooda ahayd waxay ku yidhaahdeen markaan hubsanno in dalkiinu uu xasilooni siyaasad leeyahay oo adigu aada joogto sanad ka badan yaan soo celinaynaa waa xaqiiqa waxbahaas waalin 6 bilood yaad joogi doontaay bal 6 bilood marka la dhaafo noo imow aan wada hadalno waay ugu soo noqdo wuxuu igu yidhi dadkan waxay filayaan inaan 6 bilood joogi doonno oo nin cusub ee la macaamili doonaan waxaan ku yidhi waa lasbaran hadduu ilaahay yidhaahdo haddaad 6 bilood joogto iyo haddii ay ka yartahay haddana 4 sano ku dhow yahay maasha allah waxaa qayb ka ahayd inay soo noqoto xasiloonida siyaasadda maxaa yeele waa u dhabar adeegnay wax kasta oo jira waxaa nagala weynaa wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah waana ku guulaysanay runtii marka la fiiriyo ama naloo fiiriyo kuwii naga horreeyey waan u dhabar adeegnay inaan beeneenno fekerkooda ahaa siyaasadda soomaaliya ma aha stable mana raagto intaad hayn kartaan maamulkeeda haya markii arkeen in aanan jixinjixaynin wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda iyo maareeyaha iyo tiimka la shaqeeya waxay ogaadeen inay u fududahay inay soo celiyaan hawada oo xamar la keeno laga maamulo soomaaliya halkan aan u madax banaanaano hawadeenna ilaahayna waa nagu guulayey muddo 2 sano ka yar ilaahay waa nagu guulayey waana ku mahadsan yihiin runtii madaxda wasaaradda iyo hay-adda duulista iyo halwadeennada naftigooda
hawsha soo wareejinta waxa ka adkaa iyo inaan niraahno qaranimadeena waa soo ceshanay qayb ka mid ah maamulkeeda oo runtii walwal badan naga hayay oo dad badan ay raadinayeen ama ay filayeen inaan fashili doono oo la oran doono ilaan waxaan la geliyay moratorium yaana la geliyay waqti yar yaa waxaan ibraah lagu dayo aan aragno in ay hawsha serious ka yihiin oo ay hayn karaan waa ku mahadsanyihiin howlwadeenada wadaniyadda ay muujiyeen daacadnimada ay muujiyeen inay dalkooda u shaqeeyaan sharafkoodii iyo karaamadoodiina ay soo celiyaan dalkoodii aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahadcelinayaa waana ka dhabeeyeen in awalna aan maamulan jirnay intii dowladnimadii dhexaysa naga burin haddana dadkii ay yihiin ayna diyaar u yihiin inay maamushaan hawadooda waana maqlaysin hadda warbixintii ayna siiyeen maareeyaha iyo wasiirkaba in aan uga jirno meel wanaagsan marka loo fiiriyo maamulka iyo maaraynta hawadeenna iyo duulimaadka iyo airborka safetygiisa runtiina ilaahay ka sokow ma haddaas waxaas ka leh mar kale aan ku celiyo wasaaradda iyo hay-adda maxaan ku rahaa duulista iyo maamulka controlka hawada waana runtii ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waa idinkaga mahadcelinaysaa shaqada wanaagsan iyo magaca wanaagsan aad u soo hoyseen waxaa xaqiiqa ah inaan haysano xitaa qalab ka fiican kuwa dowladaha dariska ay haystaan keliya qalab maahee maamulkooda iyo isticmaalkoodana dadkii khibradda lahaa ama experiencega lahaa inay halkan fadhiyaan waan runtii idinkaga mahadcelinaynaa maanta warbixintaasaan ka dhagaysanay waa filayay runtii waxqabadkaas iyo horumarka aad gaarteen ama dalkiina runtii aad soo gaarsiiseen wax badanna ay noo harsan tahay ayna nooga xiran tahay in aan sii socono oo hawsha la sii wado aysan kala joogsan in aan shahaado sharaf idin siino inaan idin mahadcelinno anigoo matalaya shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in aad shaqo wanaagsan ummadda u qabateen ma aha in aad shaqaale keliya tihiin inaad xil gaar iska saarteen wixii la malaynayay oo ahaa in aad shaqadiina ay ku qurxooneyd inaad nairobi ka shaqaysaan ay halkan kaga sii qurxoon tahay oo aad tihiin dad muwaadiniina oo wadaniyiina oo ilaashanaya sharafkooda iyo karaamadooda aad baan runtii idinkaga mahadcelinaynaa abaalmarintan waa hawsha wanaagsan aad qabateen ummaddana aad u qabateen mudanna in laydinkaga daydo waxaan rajaynayaa hay-adaha kale ee dowladda hadday yihiin wasaaradaha iyo hay-adaha kaleba inay idinkaga daydaan shaqada wanaagsan aad qabateen waxaan idinku boorinayaa aan idinku adkeynayaa aan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan aana labajibaartaan shaqadaas wanaagsan aad ummaddiina iyo dowladdiina aad u haysaan.